ciidamada liyu booliska loo yaqaano ee deegaanka soomaalida ee ku sugan xuduudka etoobiya iyo somalilan gaar ahaana degmada alley badey nawaaxigeega ayaa saaka laba qof oo shacaba ku dhaawacay deegaanka caraacarka oo 5 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada alley badey abaaro 10 subaxnimo dhacdadani ayaa ka bilaabantay caaqil maxamed soomaali oo aabo ah wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda soomaaliland kadib markii ciidanka liyu boolisku ay ku qabsadeen gaari watay caaqil maxamed soomaali waxaad nooga warantaa dhacdadii saaka ka dhacday deegaanka caraacarka ee ay ku dhaawacmeen labada qof. Ha, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Sidee wax u dhaceen? Waxay wax u dhaceen saakan anigu xadan baasha shan qolaalay marka dereeru waxu islaamu de keesigan kiisasan dadku kura ah faama meesha dadka xanyalada ayaan doonay marka ona oday ayaan ka kahay saakan caraac meel kinba ku shoodu damaare ma ku shoodu ee waxbaa kalan sama sama lacag yaxdaa ka soo qaadno marka dhaaqday maxay dhaadeen si fiican marka dad ciidanka rasaasa farma ciidanka nuyu booliska ahaayeen dadkii dhaawaca ku dhaawacmay iminka xagee la geeyey dhinaca etoobiya iminka xaaladooda ma ka warhaysaa markaasi siday noqdeen inay nool yihiin iyo inay dhinteen haye marka ma dad adiga kugu dagaalamayay oo adiga darta u soo gurmaday baa jiray oo iyagu hubsito ay ka baqayeen waxay rasaasta u rideen waa iminka xaaladda deegaanka iga waran ma ciidamadii bay joogaan mise halkii way ka tageen weli ma dhinaca shee allay baday baa markaa ciidamadu ay ku badan yihiin markaa ma dhowaan bay yimaadeen mise imada bay deganaan meeshaasi cid kale oo ay dhibaato u geysteen ma jirtaa oo intii ay halkaa deganaayeen maxaa sababay awalba waa tallaabi jirteen oo waydigii isku tallaabi jirtee in adiga lagu joojiyo oo lagugu hanjabo in rasaas lagu rido maxaa keenay baad umalaynaysaa maxamed si fiican adiga maxamed soomaali ma caaqil baad u tahay dadka deegaanka labada dhinacba dega awal qaaraanka maa u tallaabi jirta markaa soo qaadaso mise halkaa ay kugu keeni jireen ma la xidhiidheen dadkii ciidamada ee ka sarreeyey iyaga ama xog kale ma raadisan sababta ay rasaasta u reeyeen dadka u laayeen sax
أن حكومة الصومال الآن ملص عزيز ما داو مواد الصومال لنا تاي. مواد الصومال نسوي مجهود لا مشهود. هني بيجي من فوق. لا هنا كداو على شان أحسن. أنا أنا أنت من الصومال. هي من فوق كذي من الدنيا. ها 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 ايوا يا سيفي عن محمد صماري هذا هو توريسك هذا مسيسا كاغا ما حد لقناك كلا قدومي هوري دقمد عليب ايا استغنا خطك تليفون كاغا كاغا وريستنا يدعى دني ها هاي هاي ها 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 waa inuu booliska muddooyinkii u dambeeyay may joogin aan aagan aan xuduudka marka goorma yimaadeen iyagu halkaasi qofba ha wuxuu dhigay garay oo ka dhacay sidii marka imika markii inamadaasi ay dhaawaceen dadku ma mudaharaad ba meesha ka dhacay ما